ziyartii aan u soo qasadnay aan ku guda jirnaa waxaan ka soo bilaabannay sheekh Sirmaqabe, haddana waxaan dariixaysa taagannaha sheekheena jaliilka ah sheekh Muxamed sheekh Cabdiraxmaan oo aan isugu jirno rag la jaalisay ee mudaakaradiisa iyo jahiisa ku raaxaystay iyo rag maqal ku sinan inta oo quraa ah galabta waxay u soo kulantay saadaadka ziyaartooda. Ziyaarta wax la iska samaynayo ma ahan, waa uswa xasana waaye nabigeena sallallahu alayhi wasallam ay ka sugnaatay. Marka ku dayasho aana xabiibkayna ku dayahayno ayaanu tilaab qaadaynaa, amar qaadasho aan amarkiisa qaadahayno oon fartoomayno ayaan halkan u soo rogsanayo. Nabiga wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam, zuuru lqubuura fa innaha tudakirukum laakhira, qubuurta ziyaarta aakhira ayay idin xasuusihe. Yowma maa qofku meesha uu ahaahaayo au ku xasuusahaa. Marka waa cibra waaye, waa lagu cibro qaadahaa itibaaraa noogu sugan. Marka waxaan leenahay ziyaartayna oo akhyaarta maraaqidoodu ay taalo war sheekh, juhsadoodu taalo maraaqidoodii aan taaganahay, iyo akhyaartii ay lisaanka iyo farjigaba ka dhaleen ee ziyaarta daadihaysay intaa ayaan galabta marti u nahay insha allahu. Haddaa dhinac kale ka fiirsana waxa waaye owlaadoodii aan nahayo hadda marti ma ihin, laakiin waxa waaye laba qofoo isla dhalatay, qofna waa timaadaa qofna waa loo yimaadaahe. Waxaan ka wadaa akhyaartii aan u imaahaynay ee aan madadka insha allahu inay noogu sabab noqoto aan rajaynayno, oo ziyaada iyo barako insha allah halkan inaan kala gadoon aan rajaynayno, ayaan u nimaday sidaasaan ka wadaa. Marka waxa waaye ziyaartii labadii sheekh ee hadda farta lagu fiiqayo ziyaartooda ee weliba waa ziyaar ku dhex jirta waaye. Ziyaarta waqtigan waxaa lagu yaqiinaa sheekheena jaliilka sheikhul mashaaikh sheekh Cabdiraxmaan, wiilkiisu oo diinta ka dhaxlay ayaa ilaahay qudradiisa labadoodu ziyaaro waa iswaafaqeen. Markaasaa labadoodaba la isku gutaa. Waxaan markaa aada aan ugu faraxsanahay ziyaartu soo bilaabatay bisha Carafo ilaa 13-ka Muxaram, itaa heer sheekh ugu lifisheen ay ziyaarta ugu talagaleen. Ziyaartu marka habeen iyo laba habeen iyo 3 habeen ma ah, gogosha waa fiisan tahay. Waxay u fiisan tahay ahlullaahi oo dhan, waxay u fiisan tahay ahlul qur'aan, waxay u fiisan tahay ahlul dhikri, waxay u fiisan tahay ahlul maxabba. Marka waxa waaye subacley, haa subacley, maadaama heer sheekh intaa zamankan dheer ay kugu shifisheen galabta farteenan u faraynaa, fariinta faraynaa waxay tahay heer sheekh in maalin loo yimaado loogu agsubayo ama laba maalmood loogu agsubayo wax miisaanka wada dabooli kara ma ah. Subacley waxaan leenahay siyaarta qodka ka bilaabaano, qodka ka daadihiyaano, qodka ka khatimaano. Afarto wadaadood timiday, baahida subacleyna ma dabooli karto, baahida gogoshana ma dabooli kartee. Meeshaan yaan lagu qadino insha allahu tacaala war sheekh waxa waaye maalat ilayha alquluub waaye, quluubtoo dharaa soo aaday, ninka qalbigiisu qadshamooye
waxaan leeyahay galabta fursada habya waaye insha allahu waxaan u nimidana ilaahay gacantaa noo gelsho waxa waaye mashaa'ikhdii waaweyneed sheekh cabdiraxmaan iyo sheekh abikar mixdaar ayaa naga horeeyay waxaa inta la sheegay ku hoos jira shuyuukh iyo mucallimiin diinka u soo dadaaleen kuna tegeen oo war sheekh marqadkooda yahay marka niidaan waasasahaynaa ilaahay qabuul ha nagu arsuqo waxaan ziyaarahaynana waxa waaye war sheekh inta ku suganoo amba nool amba tagtay ziyaartaynu waa meeshaas magaca ha lahaadaano labada sheekh laakiin wax badan aa ku hoos jira aan niida waasacsano insha allahu tacaala su-aalayna waxaan leenahay waa gudaweyn tahay waxaa la yidhaha dad lahaa deeq leh marka dad iyo deeq iyo diin saddexda lagu ducaystaba qofku hadduu diin leeyahay saddexdaba waa leeyahay marka insha allahu aan halkan gugushaan la fidshay ee shuyuukhda ziyaartooda loo fidshay dadka ka qarafaysahaye waxaan leeyahay anoo lisaanka subcalay ku hadlaaya galabta ragga joogay insha allahu yaan subcalay mahaan ku qadinoo la soo dadaalo ziyaarta ninba weelkow la yimaadaa uun loo buuxihaahe yaan qalbiguna reebin sida aan fartiintaasaan insha allahu anigoo axbaabta ila socota xambaarsan sidaasaan gudbihaynaa insha allahu tacaala waxaana noo ducay doonay mucallim boorow mucallimka insha allahu tacaala asagaa shaykha khayrka aan akhrinay khidmooyinka iyo xabiibka salligiisa wixii khayradoo halkan ku dhacay asaa u sawaabihaa insha allah.